dhalinyarada magaalada Kismaayo ayaa dhisay guddi gurmad oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii loo caawin lahaa walaalaha ay saameeyeen fatahaadaha ay geysteen wabiyada Jubba iyo Shabeelle, taasi oo saameyn ballaaran ku reebtay shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Baladweyne iyo deegaanada kale ee dalka ay wabiyada fatahaadda ka sameeyeen. Guddoomiyaha guddiga gurmadka Kismaayo Abaadir Cabdiqaadir Baashi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Jubbaland ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinada walaalaha dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha ay sameeyeen wabiyada Jubbo iyo Shabeelle. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland aan ka codsanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo in ay dadka la shaqeeyaan oo waxyaabihii Ilaahay isticmaalka Ilaahay siistay ay wax ka dhiibtaan, sababtoo ah maanta haddii adiga meel fiican iyo hooy fiican aad kasoo kiciso, dad baa geedo saaran, dad baa hooygooda biyo ku dhex jira, dad baa buuro saaran. Haddii Ilaahay yiraahdo ha naga go'naato in aan shaqeyno, dadkeenna iyo dalkeenna aan shaqeyno. Xasan Fakad, Jubbaland TV, Kismaayo.